وفتي بلادن أي هجامين هي الدنيا محكمة السراء مدن عالم حاجة على الموسيقى عدالة هي قرصال كتشمرية السومالي لأن أحمد مدن أحمد فارع عدراء ويهلي عن حرالية الكودة قرن كتشمرية السومالي لأن حسن أحمد آدم تليها الكودة عيد الكاسروتة سريع بوجو محمد الرهن حلوم يا سيدي علي مدار الله سبحانه وتعالى حرمت قبل كسول محمد سيوه نسيب الإمام الكهير قبل يهير دمو يولي سيدي قبل الله ما هكسور كهير قبل وعن كرمال كتب الحسي قال لحي مدار الله سبحانه يولي سلبقية وهي كبه غضر محابيستة كتبتي يجدوه كحيو قال نقشور محابيستة وحنا كلنا لقى كان سلاكيشة إذا مرة أسلوكة يسيلو كلا محابيس تكوعنا حب سلاسي سيلو كلا واحد كرمال كتير المحكمة ذاها يقولوا بالإسماعي وسيارك عدالك الكل هذا هاي مقال الله سعانا ذا حرمت القبر كسول يقول شير قدوه يا شي قدوه ياشا محكمة ذاها يقولوا بعض كرسول كير قبر كسول وحنا لقى سكا هذي مسيرين تكرسول كير قبل يهير دموع وحاولي وده عادي لهربان وكتلا قبرك دلكي باكرة كفسي باكرة خمرقي باكرة waxaa jira toogadii ba jirta yaa roobarigi ba jira saguna ee dawciidii ba shaadaa waxa uu geysanayo ayagoo jira asi waalidkii ba jira oo yaa magaranaysa gool ku badan wax oo da goostada magaranaysa hada had ilaafa yaa ma aha waa iska caadi weey isbuucii la yaabay laba mid ku fsiya ma laba ku fsiya oo maxkamadii oo dhan degmadii rafcaankii iyo gobolka iyo xeerlaalintu waxay ku wada shaqeeyaan kaamboolkan ay soo galay ay ku wada shaqeynayaan waan ku dhanyihiin xubnahoodii iminka guddoomiyaha xafada sare wasiirka cadaaladda helelyaha guud taliyaha ciidanka asluubta iyo madaxda kale sharafta guddoomiyaha duqa magaalada bara saabka kusimaha bara saabka aan wada shaqeyn jirnay sidaan ku aqaanay wax badan buu qaban doonaa insha allah guddoomiyaha maxkamadda sidoo kale helelyaha guud sidoo kale waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidan wanaagsan iminkoo bahdii cadaaladda aad noogu timaadeen oo aan maansha lahayn oo aan kala soconin annaguna sidaa iyo si lamid aan u wada socona ugu dambeyntana waxaa kulankaasi socdaalkooda ka warramay guddiga cadaaladda ee qaran markii ugu horreysay soo gaaray adib gobolka sool kaasoo ujeedadeedu ahayd ka dardargelinta howlaha garsoorka ee gobolka iyagoo sheegay inay tahay dardargelinta howlaha garsoorka iyo cadaaladda ee dalka oo dhan aad iyo aad bay horta anaga noo tahay farxad inaan soo booqdo gobolka sool magaaladiisa madaxdiisa allah saxaab safar dheer baan kula geli doonaa askar yaraad waqtiga uu nagu yaryahay gobollo badan oo barkaano qaar ka wada marnay qaarna waynu harsay dhinaca galbeedka waanu kasoo jeedsanay howlo badanna waanu kasoo qabannay amaba seede kuurgal ayaa ugu weynaay ugu kuurgal wixii maxaabiisa wixii xiranna talo iyo tilmaamo ayaa aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirkuba in waxay noo tahay sharaf gaara inaanu soo indhaindhayno xaaladda meesha taagan maadaama bahdii cadaaladdu aydan tahay ilaah uga cadi noqon karaa bal halkii wax laga toosin karo iyo halkii wax ka qaloocdeen in xogtii la urursado marka wixii laga qaban karana si wada jir ah looga qabto waad og soo jiro qaran dhaqaalihiisu kooban yahay oo inta cashuurta bixisa ayar tahay ayaynu nahay haddana intaasi falilaahi alxamd wax badan baynoo suurtagalay gobollo gobolka wuxuu kala tartamaa sida amniga u sugo amniga wuxuu ku yimaadaa waa waxyaabaha xaqbaysa xaqaaqa ah ee xorriyadda uu koowaad qofu leeyahay oo in amni helo amnigana waxa weeyaan ilaah baa bixiyey subxaana watacala qofka warashixur buu ahaa laakiin waa in layska kaashado inay meelo xurmaleh oo si ixtiraam loo insaanin laba leh loola dhaqmaayo qofku si xaqa oo cadaalada ku xidhan yahay xadhigiisu uu gudanayo in la ogaado waa mihim weliba madaxda halkan joogta inay ogaadaan in lagu daba socdo oo la eegayo oo la weydiinayo oo la odhanayo hebel muxuu xidhanya heblaayi maxay xidhan tahay muxuu xidhnaa waaye rafcaan ma leeyi wax kale inta inaan gaarin horta taasaa ugu muhiimsan waayo insaanka wax ka qiimo badan ma jirada dhismahani agabkan geedka hoostii baynu ku gandhaqan jirnay oo laysla tegi jiray markaa maantana daaraa baynu haysan ayaa meelo dhisan markaa taas horta waa number one waa barkhal cumar axmed telefishinka qaranka somaliland.